ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قدوميها قولها وكيلها كحجان ديسا كودي دورشوي كقولها وكيلها قدوميها حبناها قولها وكيلها مشرحين تا اسمها بارتي شرفتا اذا بدا قلب كسيدا صحافتا دمانتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ugu horeyn magacaygu Cabdullaahi Cali Xirsi tiba cadalay raaha markaan dhameystay waxbarashada aasaasiga ah 1980-kii waxaan ku biiray ciidanka xogga dalka Soomaaliya. waxaan waxbarasho waday dalka Masar. waxaan tagay kulliyadda la yiraahdo Military Engineering College, kulliyadda hindisada askariga oo Masar. waxaan ku soo bartay Chemical Engineering wax la yiraahdo. waxaan ku takhasusay wax la yiraahdo asliha tadbiir shaamil mass destruction weapon response soo bartay oo keligii ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. intii ka dambeysay waxaan soo qabtay xilal badan. waxaan ka soo shaqeeyay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga hoggaankii saraakiisha 1987-dii Maxamed Siyaad Barre Alow naxariistay wuxuu soo saaray dekreto uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha la baro qaabka gaasiska iyo kiimikalka looga difaaco. anigu se ma ahayn kiidda waxaa difaaci lahay, waxaan ahaa nin injineer ah. marka waxaa la waayay kalkii ciidanka bari lahaa arrimahaas. intii ka dambeysay waxaan ka shaqeynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaan ka gaaray darajada gaashaan la dhexe aasaaskii Puntland 1988-dii waxaan ka mid ahaa xubnihii ergadii xubnihii lagu aasaasay aasaasiga Puntland. waan ka mid ahaa 2005-tii waxaan noqday wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo duulista hawada dowladdii Cabdi Allaah naxariiste, dowladdii Cabdiraxmaan 2009-2010 waxaa noqday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland. 2015-2017 waxaan ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka. 2017 ilaa muddo dhoweyd waxaan ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. intaas waa taariikh nololeedkaygii. markaan u galo barnaamijkayga, sababaha igu kalifay inaan isu soo taago xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaan dhaafay 2014-kii xilligan oo kale waxaan isu soo taagay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Camey iyo aniga isku soo hadhay, isagaa ku guuleystay. sababaha igu kalifay inaan isu soo taago xilkan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan goobjoog ka ahaa oo qaybtoodna mas-uuliyad wasaaradeed ka soo qabtay maamuladii soo maray Puntland tan iyo xilligii la aasaasay 1988-dii. mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si aad ah uga warhayaa xaaladihii uu dalku soo maray iyo ta uu maanta ku jiro, haddii ay tahay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. kadib markay igula taliyeen waxgarad fara badan oo reer Puntland ah oo ka soo kala jeeda gobollada iyo gobollada oo dhan oo aqoon dheer ii leh inaan isu sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markaan garwaaqsaday inaan wax ku kordhin karo waxna ka bedeli karo xaaladaha maanta dalku ku jiro. sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mar labaad, anigoo aaminsan inaan wax weyn ka bedeli karo xaaladaha qasan ee ka jira gobollada SSC ee aan ka soo jeedo iyo guud ahaanba Puntland. hadduu eebihii weynaa idin waafajiyo inaad ii doorataan xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan ballan qaadayaa inaanan dhaafi doonin dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee dalka u yaal. midnimada, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mudnaanta koowaad ii leh inaan ka shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo difaaca Puntland. anigoo ka difaacaya wixii jiritaankooda iyo wadajirkoodaba wiiqaya, maadaama aan aqoon iyo waayo-aragnimo fiican u leeyahay cadowyada kala duwan ee ay Puntland leedahay. xal u helidda soo celinta gobollada maqan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la soconaa in gobollo ka tirsan Puntland ay maqan yihiin, iyadoo xukuumadihii hore ay ku guuldaraysteen soo celinta gobolladaas iyo dhulka maqan ee deegaanada Puntland. waxaan ballan qaadayaa inaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doono soo celinta dhulkaas maqan, haddii Ilaahay idmo
anigoo kaashanaya Ilaahay waayo aragnimadayda siyaasadeed iyo mideyda ciidanba iyo sidoo kale madaxweynaha la doorto golaha xukuumadda golaha wakiilada iyo dhammaan shacabka reer Puntland anigoo hortiina ka ballan qaadaya inaan xil weyn iska saari doono midaynta iyo isu keenista shacabweynaha reer Puntland ee ku dhaqan gobollada maqan si ay uga qayb qaataan xoreynta dhulka xoogga lagu haysto dibna ugu helaan xorriyadooda iyo ka mid ahaanshaha dastuuriga ee Puntland isla markaana laygu tilmaamo nin dhex u ah shacabka gobolladaas mudanayaal iyo marwey waxaan innaba loo dulqaadan karin tacadiyada iyo dhibaatooyinka dhinac walba leh ee lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaanadaas xoogga lagu haysto oo ay u geystaan cadowga Soomaalidiidka ah ee looga taliyo Hargeysa mudanayaal iyo marwey waxaan qabaa inaan uga xogaalsanahay ugana xal dhowahay soo celinta gobollada maqan cid kasta oo u tartamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland sababo jira dartood mudanayaal iyo marwey warqadda iyo qalinka maalinta bira ah idin hortaalla hadduu eebeedmo waxay wax badan ka go'aamin doontaa xaaladaha ka taagan gobollada maqan iyo jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa cadowga Soomaalidiidka sidaa darteed idinkoo ka duulaya duruufaha ka jira dalka iyo gobollada maqan waxaa waajib idin saaran ah inaad si taxadar leh u xushaan una doorataan cidda soo celin lahayd gobolladaas maqan sugna lahayd xuduudaha Puntland iyadoo maqnaanshahaasi horseeday hoos u dhac dhaqaale bulsho iyo mid amniba qorshaha siyaasadda mudanayaal iyo marwey waxaan ballan qaadayaa inaan wada shaqayn buuxda la yeelan doono madaxweynaha la doorto iyo dhammaan golayaasha dowladda anigoo ka duulaya dastuurka iyo xeerar kale ee waddanka u yaala waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan dadka iyo dalkaba ugu adeego si daacad sinaan iyo cadaaladba ah mudanayaal iyo marweynba waxaan mar kale hortiina ka ballan qaadayaa haddii aad iig mataan xilkaas inaan la imaan doono siyaasad cad oo ku wajahan dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada taasoo aan kula shaqayn doono madaxweynaha la doorto iyo insha allah xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland mudanayaal iyo marwey Puntland waa udub dhexaadka qarannimada soomaaliyeed waxayna gundhig u ahayd aasaaskii dowladda federaalka soomaaliya iyo inay soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto waxaana aaminsanahay in xuquuqda aanu leenahay iyo midda lalku leeyahay aan ku kala qaadano habka federaaliga ah ee soomaalidu ku heshiisay anigoo aaminsan in Puntland taleedeeda ay gaar u leedahay amniga mudanayaal iyo marwey waxaa maanta gacmihiina ku jira masiirka dadka iyo dalka Puntland waxaa loo baahan yahay inaad jaangoysaan qaabka uu noqon doono mustaqbalka iyo aayaha dalka iyo dadka iyo dalka si waafaqsan dastuurka idinkoo ka duulaya shuruucda waddanka u taala Ilaahayna kaashanaya waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka qabto amniga Puntland anagoo si toos ah ula dagaalami doona cadowga Puntland sida kooxaha nabadiidka ee dhumaalaysiga ku jira Al-Shabaab iyo Daacish taasoo dhabarjab weyn ku ah amniga iyo dhaqaalaha Puntland haddaba si loo helo amni sugan waxaa waajib ah in dib u habeyn iyo tayeyn lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga lana siiyo xuquuqdooda anigoo aqoon iyo waayo aragnimo u leh maamulka dowliga ah iyo kan ciidankaba horumarinta iyo arrimaha bulshada mudanayaal iyo marwey haddii eebe igu galado xilkan inaad ii doorataan waxaan ballan qaadayaa in xukuumaddaydu dardar gelinayso arrimaha bulshada sida caafimaadka waxbarashada biyaha jidadka kordhinta wax soo saarka bad iyo berriba anagoo u raadinayna maalgashi si loo kobciyo dhaqaalaha dalka loona helo shaqo abuur hadduu eebeedmo siiba dhallinyarada reer Puntland arrimaha diinta iyo dhaqanka suuban mudanayaal iyo marwey haddii aad ii igmataan xilkan waxaan ka shaqaynayaa kor u qaadidda arrimaha diinta iyo dhaqankeena suuban anagoo xoojinaynaa hay-adaha dowliga ah ee ku shaqada leh waxaan kaloo tayayn doonaa hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka gabagabo haddaba waxaan xildhibaanada sharafta iyo qadarinta mudan ka codsanayaa inay i siiyaan codkooda aniga oo huba inaan fulin doono ballanqaadada aan kor ku soo sheegay Ilaahayna la kaashanaya Puntland guul wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.